سلطان برخد عبد الشيبي وكهلايي مناسبة دي لغو علي مساري اوغاس محمد احمد حرسي ايا كهلاي سامين تهريب تيابارتي بانايد هيدالك كدعضي سغو شيغي سلطان كو ان لو بهاي هاي ان لو قرمدو قويسسكي رير قوراق هاي عايدا سيابارتي دالك كدعضي حدا نو صبرك عي مغالو انك هي تولو انك سومالي لان سغو سلطان برخد عبد الشيبي با قدري قددي عبارها هاي ذها قربة شوكتا ايا وليبا حكومة سومالي لان واغيدين abaaro aad iyo aad iyo aad u daran ba dalkeena Soomaaliland waliba iyo dhamaanba Soomaaliya oo dhanba ka dhacay runtii aafoyin fara badan buu keenay wuxuu keenay dadkii miyiga joogay inay tuulooyinka gobolada magaalooyinka ay runtii yimaadaan waynu ka warhaynaa waliba siiba afarta gobol ee Soomaaliland meel walba waxaa jooga dadkii miyiga ka yimi ee xoolahoodii ka baxeen haday ari tahay haday geel tahay haday lo tahay waxaan ummada reer Soomaaliland haday dawlad tahay haday qurba joog tahay hadii ay gudidi abaaraha tahay war in aad iyo aad loo eego dadka xooluhu ka baxeen ee aan baad haysan ee waxaan cunaan haysan ee dhaxantu hayso ee meel walba ku tabacaansan qurba jooga saddexda gobol ama afarta gobol qaaradaha dunida oo dhan ay joogaan ha loo kaco dadka tabaalaysan ee aadka u tabacaansan qoladii gudida ee abaarahana bal hadday dee sanaaduuqdii waxa ku hadheen bal dadka hoosa loo eego dowladdana waxaanu leenahay bal gobollada bari aan ha loo eego si kastaba ha ahaatee qoysaska ay caydhaysay abaartii oo ku soo qaxay magaalooyinka ayaan wali la gaarsiin wax waxtara iyagoo sugaya shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland mahad cali goodir star tv burco